كدب روبب حوغلو هبينكي حالي كدأي مغالة دا برعو ايا قسارة وقيستي دان يرتي كنولا قدها مغالة دا برعو حافد دا عكارة تلوغا مغالة دا ايا دادات كسوفة تهي وحي سوابين اني قويان بوهول كتالي بارتنك حافد داسي ددوينة هالكا كنولا يا شاق اني دولة دهوسي دقم دا برعو كدقا ديك تيدا واغير دان يرتا كنول حافد دا وحاني باقو درين مدحوينة هاي سومالي لا ويان وحانو نهاي داد دان يرا ايا مركي هورا ميشي دقنا وان نتال في عان لهين dawladda hoose waxaan la xidhiidhnay 10 jeer ka badan inta aanu tagnay waxaanu tagnay xogayaha dawladda hoose mid walba dhan waxay nagu yiraahdeen ma biyihi yaraayno anagu soo faruuray ayaa maxay ahaytay wax idin yeelay waxayna yeelayna waa aragtaan wax weyn wax lay hunuhunina hadal ma aha imbiriirsina wax arag ma aha indhihiina wax ku aragtaan waa taa qaxoonti baanu nahay xaalay labadiisa aanu isu taagnay baanu taaganahay siqiir iyo kabiir inta aanu leegnahay dhamaantayo sida aanu tubanahay waa aragtaan guryahayagi waa aragtaan boholaha ka dilaacay waa aragtaan dee waxa weeyaan xaajadeedu maanta waxa weeye eelka kii dhigay wergootoy golaha deegaankii aanu dooranay ayaa dhamaantoodana ka maanta sidaa noo galay halka aanu joognana iyaga ayaa na fadhiisiyey waxaan ku dhumaddu isku mid maaha qaar waxaystaana way jiraan qaar dan yarina way jiraan xoolahayagii baa galay lacag $2,000 aan ka yaraynba waxaan ku dhu qof kasta si ha looga soo qaaday laga soo qaaday oo halkaa gashay halkiina waa hoosha waad aragtaan sidaa u dintay qaabkeeda waa aragtaan xaafaduna inay marad hore ugu xildhibaano ka mid ah baa yimiyo yidhi waanu samaynayna waa buuxinayna laba xildhibaano ka mid ahoo ka qaybsan golaha deegaan ka mid ah ina muraadna waa loo tago xidhi saddex meelood oo meel ahaan bixiya marka ninkii injineerka lacagta la siiyay wuu iska tegay ma soo noqon xidhina dib ugu noqon wax markii laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood bixiya laga sida awoodeed baan dabeetana anagu hoosha iska hooshii lacag baa gashay adigu $2,500 meelaha gaari oo waxaanu ka dhignay dib waanu buuxinay gebigda meesha way buuxday oo dhul bay ahayd haddeerna way idiin muuqataa maayirka waxaan leenahay inaad hoosha wax ka qabatid oo si dhaqsaa wax uga qabatid waad aragtaa meeshii waxaa qaadatay daaradii reerka waxaa qaadatay guryihii biyahana wuxuu ka soo jeediyay howlaha guud annagoo 10 odaya ayaanu gobolka ugu dirnay oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn guddoomiyuhu gobolku wuxuu nagu jawaabay cagafyada shidaal ku shubto wadooyinka iska saara dowladda hoose ay geysatay xogayaha saaka waanu tagnay wuxuu yidhi waxqabashadeeda berri baanu wax ka qabanaynaa waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha codsigayaba aanu ka hadlay halkan ma joogaan maamul gobolka xukuma dadka masaakiinta aan iyagu hotel waaweyn lahayn nooc walba leh waxaa ku dhacday magaranaysaa daaradahoodii iyo dhulkoodii hantidoodii inay magaranaysaa dee dooxaas qaatay maamulka dowladda hoosena lala xidhiidhay waxna aanay hara uga qabanin wixaanu qabsanayna oo iminka magaranaysaa daadkana qaatay marka waxaan leenahay si deg dega mahna looga soo gaaro meeshan haddii kale annagu dee halkaa waan goyn karaynaa inaanu jarno garoonka halkaa ishiina biyaha lasoo goyaya ummadan agooma isugu jira danyarba isugu jiraan waa ina si deg degaad wax ugu soo qabataa raxmadda ilaahay keena lagu soo faruurayna waa ina si deg dega amar iyo usoo siisaa koolaha deegaanka ee gobolka mahad cali goodir star tv burco